waxaa aad u sii xoogaysanaya khilaafka soo shaacbaxay ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyay si weyn looga dheehanayay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa khilaafkooda waxa uu salka ku hayaa kadib markii isku dhac uu ka dhashay arrimo la xiriira dhinaca siyaasadda. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, khilaafkooda oo iminka aad cirka iskugu sii shareeraya, ayaa bulshada waxa ay ka soo saareen baaqyo kala duwan oo loo jeedinayo labada mas-uul si xal looga gaaro xaalka siyaasadeed ee iminka sii cakirmaya ee ka jira dalka. Shacabka Soomaaliyeed oo aan ula dhexqaadnay codbaahiyaha Shabeelle TV ayaa waxa ay ugu baaqeen ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in ay degdeg u xalliyaan khilaafkooda si loo ambaqaado geeddi socodka doorashooyinka dalka oo xilligan heerkii ugu dambeeyay maraya. Waxaana kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iminka doorashadoodu ay maraysaa meel dhexe, kadib markii maamulada qaar ee dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha ka ah ay soo doorteen xildhibaanadii aqalka hoose ku mateli lahaa baarlamaanka Soomaaliya. Shacabka Muqdisho waxa ay sheegeen in xilligan aan loo fadhin in khilaaf uu yimaado, isla markaasina looga baahan yahay madaxda ugu sarreysa dalka in ay sii dhaqaajiyaan doorashooyinka dalka, isla markaasina ay joojiyaan khilaafka haatan soo cusboonaaday ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble. Horta waa nasiib darro, madaxda dalka ugu waaweyneed oo maanta la leeyahay maaragtay khilaaf baa ka dhex jira, waa wax maaragtay aan aad loogu farxayn. Shacabka Soomaaliyeedna soo dhaweyn mayaan dalkaani waxa weeyaan dhibaatooyin badan buu soo maray. Maanta wuxuu u baahnaa inuu horey u socdo, in gadaal loo noqdo maaragtay looma baahnayn. Laakiin wax kastaba ha noqotee, inuu khilaaf jiro waa muuqataa, in la kala boodayna waa muuqataa. Shacabka Soomaaliyeed marka arrinkaasi arrin maslaxo u ah ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin madax wada jirta iyo maaragtay mar wada jirta. Waxaan ugu baaqayaa horta xabad, maanta Soomaali uma baahno, Soomaali uma baahno, xabad looma baahno. Odayaalaa jirta, waxgaradaa jira, siyaasiyiinaa jirta, waxay isku haystaan. Waxaan jeclahay inay ku dhammeeyaan wada hadal. Wada hadal hadday ku dhammeyn waayaan, meeshaas dhibka ka imaada qofuna qaadan doono. Bataatan dhallinyarada ama ciidamada waxaan ugu baaqayaa inaysan xabad aysan ku raacin labada dhinac, waa in loola hadlaa wada hadal. Aniga waxaan ugu baaqaa wada hadal, xabad uma baahno. Waxaan leeyahay khilaafkan soo kala dhex galay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaan leeyahay horta khilaaf waxba ma keeno, wax faa'iido oo keenaya ma lahan. In maaragtay laga gudbo dalkaana loo juheeyo, doorasho loo juheeyo, qaabka loogu juheyn karo madaxweyne adigu barnaamijkan mar horaad wareejisay, ra'iisul wasaarehaad ku wareejisay, uga dambeey hawshaada kale musharaxnimo wado kulaysaan dareensannahay nin musharaxa tahay oo raba inuu kursiga ku soo noqdo, howlahaaga musharaxnimo wado, doorashadan iyo qaabka ay u socotona kor ka fiirso. Taas waxaan leeyahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay shaqadii lagu igmada qabso, hadal dhan iska daa. Hal talan ku siinayaa aniga oday waaye aragana intaas camar soo joogay, dowlado badan oo isbedelayana u soo joogay. Waxaan leeyahay adigu dhaqaaq doorasho u dhaqaaq, qof dhegjag jalaq ha u siinin. Waxaa lagaa rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh 275 xildhibaan inaad teendada iskugu keentid. Hawshaadu waxay tahay doorasha lagu dhiibay, doorashadaada aad Jubbaland ay hadda maanta ay ka socotaa, tag kuraasteeda soo dhammay. Galmudug tag kuraasteeda soo dhammay. Hirshabeelle tag kuraasteeda soo dhammay. 275 hala dhaariyo, doorashadana teendada ha la iskugu imaado. Baaqa ku aadan in ay heshiiyaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Soomaaliya cidda diraysa bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta oo keliya kuma koobna, balse dowladaha taageera Soomaaliya ee beesha caalamka loo yaqaano ayaa iminka iyaguna dhankooda ugu baaqaya madaxda dalka inay joojiyaan khilaafka ka dhexeeya, isla markaasina ay u jeestaan
sidii dalka doorashada furan looga qaban lahaa. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next. Kadibna Confirm. Ugu dambeyntiina geli M-Bin-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.